Jawiga Muqdisho ee maanta waa mid roobaad, waxa saacadihii la soo dhaafay da'ayay roobab dadka iyo dunyada ay ku dirsadeen. Waa xilli roobaadka xagayga. Roobabkan oo ka mid ah nimcada Ilaahay ayaa geesta kale waxa saameyn ay ku yeesheen dadka danta yar ee degan Muqdisho, gaar ahaan meelaha biyaha ay isugu yimaadaan sida warta Sigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Biyaha roobka oo aad u badan ayaa ku rogmaday xaafadaha ka ag dhow warta, iyadoo biyaha ay gudaha u galeen guryaha ay ku noolaayeen dadka danta yar. Saacadii la soo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa saameyn xoog leh uu ku yeeshay dadka danta yar ee ku nool magaalada caasimadda. Halka aan ku suganahay waa agarka warta Sigaale. Waxaa halkan degan qoysas danyar ah. Qaybta hoose gebi ahaanba guryihii ku yaalay waxaa buux dhaafiyey daadadka biyaha. Dadkii ku noolaa ayaa qaarkood isaga cararay, halka kuwo kalena ay yimaadeen halka haatan aan ku suganahay ee ah qaybta kore ee ka koreysa guryaha hoose oo biyuhu ay buux dhaafiyeen. Alaabihii dhex yeelay guryaha ayaa iyagu waxa ay noqdeen kuwo ku dhex milmay biyaha oo daadadka qaarkood ay la tageen. Waxaa maanta waqtigooda ay ku qaadanayaan meelo ka baxsan guryihii ay deganaayeen, iyaga oo ka soo tegay wax allaala wixii agabka guryaha ahaa oo ay lahaayeen, maadaama biyaha iyo agabkuba ay isku milmeen. Waxa keliya oo ay ka badbaadsadeen ayaa ah naftooda iyo weliba tan caruurtooda. Wallaahi billaahi, horta waxaanayta wax Ilaahay keena waa alxamdulillah oo lama diidaayo. Biyahaanayta waa biyo Ilaahay keenan, laakiin annaga meeshaanayta dhowr sanaan degannahay, to waxaan degannahay umarayaa 12 sano waa degannahay. Biyahaanayta waxa waaye markay yimaadaan haddee waxay nagu haayaan rafaadkaasi dhibaatadaasayto ayaan ku haysanaa. Haddee dad macnaha maatay oo meel degan markuu roob kugu yimaado goormaa ka gaaraysaa inaad wax aruuriso ama ka gad? Waa ku dhex jiraan wixii hanti waa ku dhex baabi'een. Waxaan fariin oon dirayaa oon codsanayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan intii Soomaaliyeed oo dhan, intii naxayso oo ka naxayso dadkan bini'aadamka, waa inay dadkan xal u yeelaan. Dadkii deganaa hadda waa la wada baxoo kulli banaanadaasaa la warjiraa. Waa ka. Saameynta dhanka caafimaadka ayaa iyaduna ah midda ugu daran ee ay la dhibaatoonayaan dadkan, maadaama biyaha soo galay xaafadahooda ay yihiin kuwo wasakhaysan oo ka yimid masaafo fog. Muddo ka badan 9 sano ayaa dadkani waxay la dhibaatoonayaan saameynta ka dhalata roobabka ka da'a magaalada Muqdisho. Roobabkan hadda 6 saac aan ugu bilowday. Allah hadda waa socdaa, 5 saac ma waa dam, 4 saac bay. Allah hadda waa isku socdaa. Biyihii macsho mooyin waa kana, alaabihii oo wixii joodir ahay, wixii ilmaha wax loo karsanay intaa ku jiraan. Meeshaan hadda nafteena ku soo badbaadsana wax lagu dhaqmaayo malaha, guryaalka bacdii saarnaayeen dabeela qaaday, biyahana ku dhex jirna. Allah hale, wax horta gargaar Ilaaha laga rabaa. Waxaa u baahanahay qofkii wax naga tari kara bacayaal intii noo keenaan. Biyihii xamarka imaadaan dhan wartaan imaanayeen Sigaale lahaa meeshaan. Biyihii saybiyaan ka imaadaan intaasoo galaayin. Onikan meel kale aadayn malaha qaraabkeen intu waay meel kale meel. Dadka sayb dhinacaasa iska degeen ma aadi karin. Meeshaan ka qaraabnaa biyahan dantaas aan ugu haysaa qofkii wax noo tari karo bacayaal ama ahayn wax ilmaheen ku badbaadsanaa noo keenaano. Hadda 6 saac ilmaha laga soo bixiyey, joodriyaalka wixii alaab ahaayeen waa ku jiraan hoos. Biyahana ku dhex jiraan wixii alaab ahay. Ilmaha ma badbaadinay ama aaday alaaba badbaadinay. Ilmihii ka soo baxsana alaabtana waa ku jiraan. Hadda jira waxaan wixii hafaayad xamaryaal horta intaa imaaday. Ilmihii dhan dharawow kor dhan cun. Korka dhan waa gadoomi ilmaha. Sene kasta biyo wasaga imaana wixii hafaayad biyo la soo raacsiinaa. Loor hafaayad arkay iska socdo oo biyo lagu soo raacsiinay. Ilmihii waa iskaaga dhex jiraan, jid la maraayna malaha, iskaaga socdaan. Ilmihii dhan kor cuncun iyo dharabowkii lahay lugaha oo wareegsanay dhana lugaha iyo korka dhan abarkasii. Dadkan ayaa u baahan gargaar bani aadamnimo oo nooc waliba leh. Zakari Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.